gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga munaasabada ciidda iyadoo dadweynaha u tiro badan ay soo buuxdhaafiyeen goobaha laga iibsado maryaha ciidka. Dhanka kale waxaa soo badanaya goobaha lagu iibiyo maryaha oo ay furteen dhalinyaro u dhashay degmada Ceerigaabo. Tan iyo intii xukuumadda Soomaaliland ganacsatadii araaryada ee hore uga ganacsan jirtay maryaha ay ka saartay guud ahaanba gobolka Sanaag. Aerial TV oo booqday qaar ka mid ah carwooyinkaasi ayaa waxa ay uga warbixiyeen qaabka loogu diyaar garoobayo munaasabadda ciidda. Diyaar garow ayaa lagu jiraa. Waxaan u shaqaynaynaa bulshada heer Ceerigaabo, waxaan u keenay dhar tayo leh iyo alaab tayo leh oo aan u bedelay halkii uu galeeraar uu ugu jirtay. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada ganacsiga Daarsalaam Business Center. Waxaa ay barakaatu meheradan waa durdur, waxa weeye carwo cusub oo aanu furnay. Waxaanu u furnay bulshada, waxaanu u keenay dharkii iidka, qiimo jaban baanu ka siinaynaa oo raalli geliya hablihii, inamadii, waayeelkii, odayaashii, waxaa weeye shacabkoodana ayaanu bulshadeeda aanu danaynaynaa. Waxaanu leenahay macaamiisha ku soo dhawaada. Waxaan hambalyeynayaa carwo Matan Fashion oo laga furay magaalada Ceergaabo. Runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay reer Ceergaabo, runtii ganacsi fiican bay wadaan. Kamiradan waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay barakow, waana waxqabad weyn oo lagu soo kordhiyay magaalada dhalinyarada aqoonyahanka iyo sidoo kale qurba joogta gobolka, khaasatan caasimada Ceergaabo. Waxaan leeyahay weled magaalada dib loo soo dhigaa, dib habeen lagu sameeyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay macaamiishayda sharafta leh, magaalada Ceerigaabo waxaan idinka furnay carwo cusub oo magaceeda leedahay Macasalin Steel. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Runtii isbeddel weyn baa magaalada ka muuqdaa, dhalinyarada way ganacsanaysaa, carwooyin badan baa la furay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, magaaladii ciidkii diyaargarowga ciidku waxaad moodaa inuu ciidkii hore ka duwayay, sababtoo ah dadkii magaalada lahaa baa tan ganacsanaya, tii horena dad meelo kale nagaga yimaya ganacsanaya. Waxaan leenahay dhalinyarada iyo waayeelka soo dhawaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhawaynaa anagoo calafnaan. Waxaan soo dhawaynaa dee dhammaan macaamiisha, maadaama aaradii bedelay ciiskan ciidadkooda wuxuu kaga duwan yahay dee annaga aaradii waxaas baanu bedelay. Marka dharkii iyo waxa aaradu qaaligelin jiray baanu jibnay. Marka waxaan leenahay dadka soo dhawaada aan leenahay ciidkan ciidadkooda wuxuu kaga duwan yahay dee ciidadkooda wax shaqaysanaysay aarare, laakiinse haddeera wax shaqaysanaya dadkii magaalada u dhashay dhalinyaradii, taasna un ilaahay nagu mahadnaqay. Dhammaanta dhalinyaradii magaaladooda ka ganacsanayaan kolley dee triibka hore iyo triibka hore waxa u dhexeeya laba qiyaasi karo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan Kariim. Waxa weeyaan waa dabaarka Daarsalaam. Waxaan wadnaa waxa weeyaan dharkii ciidda. Maasha allah dadku si fiican bay u ciidayaan, suuq aad buu camiran yahay. Walla waa dee waxa weeyaan kaliisha ay abaarta iska jiraan iyo sixirbararka uu jiro. Marka maasha allah si fiican bay u socotaa. Alxamdulilah. Warse Makaaf Cabdirashiid Aadan, wararka Aerial TV, Ceerigaabo. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.